kenya waxay kenya ku tahay ee ummadahan kala duwan intay dhan yihiinba afartan iyo dhow milyanka ah afartan iyo dhow qabiil yaa kenya ku nool afartan iyo dhowrka qabiili waa kala diin waa kala dhaqan waa kala maaragtay ee maaragtay iyo kala mida iyo kala luuqada waay laakiin waxay ku heshiiyeen nin kastaba wuxuu aaminsan yahay nin kastaba diintu aaminsan yahay nin kastaba luuqadiisa dhaqankiisa in lagu xishmadeeyo oo hal waddan oo kenya aan yeelano maxkamadda ugu sarreysa dalka ayaa ka hortimid go'aan ay horey u gaartay maxkamadda hoose kaasoo dhigayay in gabdhaha muslimiinta ay xijaabka xiran karaan xukunka maxkamadda ayaa garsoorayaasha ku sheegeen in dugsi waliba laga doonayo inuu yeesho xuquuqdiisa uu ku go'aansan karo inuu meel dhigto shuruuc gaara xijaabka ayaa ah dhar ay muslimiinta ku labistaan kaasoo timahooda iyo qoortooda daboola sida ay qabto diinta islaamka ilaahay wuxuu leeyahay sidaasaa lagu yaqaanaa gabdhaha muslimaadka ah haweenka muslimaadka ah inay korka xijaabka ay ku dadaan oona la dhibin wa kaana allahu ghafuur raxiima aayaddaas maantana soo degay bishii sebteembar 2016 ayay maxkamadda racfaanka waxa ay aqbashay inay u ogolaato ardayda xijaabka oo lagu soo dabaalay qaybo ka mid ah iskoolada dalka garsoorayaasha xukunka riday waxaa ka mid ah philip waki roselin mbuye iyo patrick kiage hase ahaatee arrinkani ayaa waxaa si qayaxan ugu soo horjeestay golaha muslimiinta dalka ee subkem kuwaasoo sheegay in qala qaybsanaan ay keeni karta arrinkan ilaahay diintiisa waxba aan ka garanaynin intuu waraaq saa u jiida u yidhahda maanta lama ogolaana xijaabka inay meesha ku xirtaan maa xijaabka waxau ka mid yahay jirka maqaarka gabdhaha muslimaadka ayuu ka mid yahay harigooda waa markaad harigooda u tagto ayaga aada disho yaad xijaabka markaa iyada aada u tegi yaa daa'ima meerad u diidi kartaa waa dhiiggooda waa maqaarkooda waa harigooda waa naftooda ilaahayna saasuu yihi subxaana wa tacaala waa aayadda 18-aad ee suuradda axzaab la yidhaahda iyay ka mid tahay ay 114 suuradeed ee qur-aanka aayad ku jirto suuradda la yidhaah suuratu alaxzaab aayadda 18-aad yuu ilaahay subxaana wa tacaala kaga hadlay halkaa ha ka raacdaan gaalada aan maaragtay xijaabka u malaynayaan wax meelahana waa kitaabka qur-aanka munazalka ilaahay soo dejiyey aayad ka mid ah yuu xijaabka ka mid yahay marka mid lagu khamaari kara ma aha mid looga heebaysanahayna ma aha mid laga yeelahay ma aha ardaasha iyo dadka xuduud ilaahay aan waxba ka garanaynin inay faraha ku soo taagaan middaasaan muslimiinta yaan u sheegahaya maxaan muslimiinta u sheegahaya oo kale marka horeba inay naftooda ay ka dhowraan meelaha khatarta diintooda kasoo gelayso meelaha khatarta diintooda kasoo gelay inay ka dhowrsadaan meelo badan ma aha laa daaci baahi ma jirto intaad gabadhaada qaado aada u geyso meel ma aragtay kaniisad ay hogaaminayso oo ma aragtay ilaahay diintiisa islaamkaba ka soo horjeeda haddaad gabadhaada u geyso waxay ku qabsada meesha adigaa muslimka mas-uulka ah adigaa muslimka yaa mas-uulka ah wixii dhaawaco diinta soo gaarana adiga muslimka yaa mas-uulka ah markaa muslimiinta waxaan ooga digaynaa ilmahooda inay ka ilaaliyaan iskuullada aan ku dhisan magaca diimaha baadilka diimaha baadilka ee la asla lahu fi maaragtay fii sharci illaahi subxaana wa tacaala aana ku lahayn inay ilmahooda ka ilaaliyaan iskuullo muslimiin oo maaragtay oo xijaabkii iyo diintii iyo dhaqankii ay buuxaan yaa tuuran marka intaa waa diniin aan muslimiinta aan u sheegahayo iyo dareen aan muslimiinta dareeminahayo maxaan ugu sheegahayaa oo kaleoo meesha ka caddaynaya dadka looyarada ee muslimiinta akhristay iyo dadka maaragtay madaxda mbiyaasha ilaa waxaan ku leenahay waddanka waxaan ku leenahay yacni tiro aad iyo aada u badan oo dad khayr badan ah mbiyaal khayr badan baan ku leenahay waxaan ku leenahay tujaar khayr badan baan ku leenahay looyaro khayr badan baan leenahay oo muslimiinta ay leeyihiin inay istaagaan oo ilaahay aayaadkiisa garab istaagaan oo dadka ardaasha ilaahay faraha maaragtay aayaadkiisa faraha ku soo taagay inay garab istaagaan maal ay ku bixiyaan fikradna ay ku bixiyaan oo meel kastaba ay la galaan ardaasha ay kaga reeyaan arrintaa baadilka ee qaanuunka walciga kenya aan ku jirin maxamed moge